وزير كوسارة دهر مرين تقيرات كبيها الصومالي لان مدن السلابان علي كوري يسودو كليتو وفدي كسعوتا وزارة دهر مرين تقيرات كبيها الصومالي لان وصعدار شغو تشوغا مقالة دبرعي حرون تقوب الكتوغدا اي وحا وزير كوهلنا يقدم يها قوب الكتوري رحمس محمد عبدي كرميرا كلادونا يكسميين حرون توكالة دبيها مقالة دبرعو لسمية العسوبة هيرقليس يسودو كليتو تانقية كلادونا كيالا كون ياشا مقالة دبيها لغو دلعي وزير كا يا كرميرا كنندين تاو سميي وحاوها مدوغو كورقلا يشاقد وكالة دبيها برعي وزارة خيرات كبيها قبل كا وغهرينتي ومريها وكالة بيها برعو جامع محمد علي يسود وكالتو كحيقين كيسا سكرية عبد الرحمن محمود أي وحي فافاني وزير كسيين هاو القبط كوكالة بيها برعو يسود وكالتو حيلها وقب صومي ويسي روحان شعال هنا انفورميشن كاسي نوي حينا وقب صومي انتيا حلك هيني ويسي رسيدة دارك سوا حكم إذا قيد كا إلا بغل وبغل متر وي وسويرة بغل كان متر انتيا نشوغنا وكاضهان بانو hirgelinay kulay markii markan ka horeysay aad nagu soo boqotay waxaad nagu timisay go banaan xafiisyadan lama isticmaali jirin waxaana loo isticmaali waayay geed laanta oo daciidina kuma aaminayso document ciidana xafiis ma fadhiisan karayso marka muhiimada koowaad ee xafiisyada sanad iyo dheerad loo isticmaali waayay waxay ahaayeen geedka marka talaabadii ugu horeysay horta aan qaadnay waxaad baayeen geedka lagu wareejiyo halkaan joognaa waa ceel 12-aad iyo 10-aad labada ceel oo ku xidhan tanga dheer ee ayantu dhodo SDF sameysay anigoo tanga ka shaqeysiinay biyahaas oo lay waxay toos u tagi jireen waxa ahaayeen ceelka iyo guriga waxba ma dhixeen laakiin maanta tanga biyahan saarayno kasoo daadajinayaan hoos taagannahay biyahana barashar bay magaalada u sameeyeen saacad lagu siir biyahaasi waxay tangaas u qaadaa 150 mitir kiyub waxaan hirgelinay lix bilood gudahood laba taangi oo magaalada labada daraf ee koonayaasha ku kala yaala waxay naga caawiyeen inay shidaalkii waqtigii taymka ceelashana aanu yareyno oo jimada bixi jiray yaraadaan waqtigii waxa kale oo nagu caawiyeen in magaaladii barashar biyo wanaagsan helaan oo gaadhaan biyo wanaagsan gaadho afarta koono magaalada meel biyo laga cabanayo maanta burco ma jirto alxamdulilahi rabbil caalamiin awooddii bombinka ahayd mashiinadu soo bamgareynayeen ayaynu helay hab aynu u kaydsano oo markaynu qasabada furo oo qura aynu helayno awooddii biya labada taangi muddo imanka laba sanaba waxay u xanibnaayeen intaa aynu soo aragnay in leedka iyo leedka kii hore aynu soo aragnay kaniba isku mid baahayaan intii anagu aanu xilka aynu maamulka aynay ma waxaanu aragnay istusnay muhiimadda ay u leedahay magaalada taangiga halka ku yaala waliba meel fiican oo istaraatiijiga oo loogu talagalo si wanaagsan loo qoondeeyey lokeshkeeda taangigaas muhiimaddu leeyahay magaalada waxay ka caawinayaan barashar ahaan buu taangigaas ku caawinaya laba ceel baa ku xidhan wax connectionisa ma laha taangiga biyaha ka soo dega waa ilaa 20 mitir magaalada waxay gaadhsiinayaan koonaha kale haddii jeerna problemku wuxuu halkan bay biyuhu istaagi jireen barashar ahaan way yaraayeen maanta laakiin se laga bilaabo markaa taangigaan ka shaqaysinay dee magaalada kulayl baa lagu jiraa cid biyo la-aan magaalada farta daamood maanta ka cabanaysa ma jirto waxaana ka caawiyay taangiga iyo kii kale oo isna bariga magaalada ku yaala labada taangi baan magaalada biyaha ku soo daynay kanina waxa weeyaan mashiinkeenii biyaha soo garaacayay ayaa garaacistii joojinaya oo halkan inoogu bedelaya marka waxa cirka inoo saaran awood markaynu doonno aynu isticmaali karno marka kinetic energy iyo potential energy oo la isku bedelay weeye waa sida qura ee aynu horumarka ku gaari karayno waxaana fiican tahay gobolka togdheer waa meesha leading-ka dalka ugu horeysa maanta in gobollada kalena lagu daydo in hab noocan oo kale la sameeyo waana guul ay gaadhay wakaaladda biyaha ee burco wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha soomaaliland mudane salabaan cali koore iyo sidoo kale tobarasaabka gobolka tuudheer xamse maxamed cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay ka maqraati kaceen waxqabadka wakaaladda biyaha burco waxaana u soo jeedeen in halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda halkan waxaynu indhaheennana ku aragnay warbixinna kaga dhagaysanay madaxda wakaaladda biyaha ee gobolka togdheer sidii maaragtay ay u casriyeeyeen biyihii magaalada intii ay joogeen oo runtii taangiyada aynu soo aragnay iyo waxqabadkoodii biyuhu waa nolosha dadka haddii ay biyo la-aani dhacdo qayladu way isu dallumaysaa marka runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanay iminka wax biyo la-aan ama qaylo biyo la-aani aanay gobolka ka jirin waxaa ka muuqata horumar lagu nayaayiroodo wakaaladda biyaha burco waxaan uun kaliya oo odhanayaa anoo la qaba fikirkoodii iyo ka gabarnarku yidhiba wax la taaban karo oo aynu indhaheenna ku aragnay uu yahay
وحكيلي الله غلا وحوي إلا دردرجلي وليبا يدو أصيدها أي وحوين قبتين هذا إلا دردرجلي مريا وحنفر يا شقف في عمد قبتين بعدين تهوري أنا اللي هلا قبت واد قبتين حفيزك واد قلبيسين لبدن تانجي واد كعسين شقف في عمد قبتين دايم فربضان أو وكاردو لغورها وحدي شكتين إن هذا آد من ما يسكريسي إن هذا وغيران لح عيل سنة كان ربتان إن هذا سولر سارتان جيس كلا وزير كوسارة دهر مرينت خيرات كبيها سومالي لما دنا سلبان علي كورو ولنا يبرد سابكو قبل كتقدا أي واحد سوى ذكر حد جوجا ترين دام بيود وين أول ذهير قليه ديجان كيرو بو كمدا ديجان هذا كلا دوين هو سما ده مجال ذو برعو دام بيود كان وين حكومة ده سومالي لان كهير قليسي ديجان كنا يا واحد وين كتر عيا بيلان باسن وكشرت ديجان كاسي تدونها ديجان كاسي يا كم هذا قد دام بيود كان وين إله سمي وخالد بكيله فقنا رجع حرتها ستار تي في برعو.